xildhibaan maxamed abiib oo ka mid a golaha wakiilada somalilan ayaa eedeymo u jeediyey madaxweyne biixi iyo xukuumaddiisa sidoo kalena waxa uu xildhibaanku ku eedeeyey madaxweyne biixi in xukuumaddiisa ku fashilantay mas-uuliyadda iyo xilkii loo igmaday xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi madaxweyne muuse biixi waxa uu yimiday caasimadda hargeysa oo haraadan buu yimiday afar sannadood ka bacdina wuxuu ka baxayaa caasimadda oo haraadan buu ka baxayaa waa nusqaan weeyey afar sannadood in hargeysa biyo lagu geliyeen waxaan ku had dhibaata inoogu filan dadkii soomaalilan intay haysatay waxaad in dadka laysku hayo in dadka laysku hayo oo dadka haldoorkaa la hayo haddii kale dadka haldoorka haddii la sii daayo cadowga u shaqo tagayaan waddankay ka hor imanayaan waad ogtihiin in dad waaweyn inuu maanta boqorkii weynaa la yidhaha waddanka ma soo gelayo facebookyada ku qorqoraan boqor cismaan oo maxamuud buur madow ayuu leeyahay dalka ma soo geli karo sidaa u jiraysaa waxaan kaga baxayaa taariikhda xisbiyada dhexdeeda waa la tartamaa anagu barigin oday maxamuud xaashi raggii kingi maykariskii oo maanta halkay nagala fadhiya cabdillaahi maxamed aal cukuse jaamac shabeel maxamed xuseen dhabeeye raggii kingi maykariskii baa yimiday gogasha aynu ballaarinno reer wadaniyow aynu qalbiga ballaarinno aynu u diyaar garowno inaynu dalka hogaaminno